bismillahi raxmaani iraxiim asalaamu caleykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabadee daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha carabta iyo islaamka barnaamijkeena arrimaha carabta iyo islaamka todobaadkii hal mar ayaad ka daawataan arag maqalka qaranka somalilan todobaadkii hore intiini daawatay barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanay dhibaatooyinka ka taagan dunida islaamka gaar ahaana dalka yaban iyo dagaalada ka socda iyo sacuudiga uu dhowaanta weerarka ku qaaday geesta kalena waxaaynu kusoo qaadanay oo iyaguna ka barhahaa barnaamijkeenii hore intiinii daawatay ciraaq iyo dagaaladii iyaguna ka socday guud ahaanba barnaamijkeena maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu ku eegaynaa annagoo kaga hadalna barnaamijka arrimaha iyo carabta dhanka diinta dhanka dhaqanka dhaqaalaha iyo siyaasadda guud ahaanba caalamka islaamka toddobaadkanna waxaynu kusoo qaadan doonaa oo kamida barnaamijkeena موسكو وعاصمة دالك الروش كارونا هانتي موسكو وعاصمة دي حل جيمي دو جيس موغالك عادر كيسين وموغالك كوبادة برامج كينا هو الروش كي يمسلمين تقل وحك قضب كينا اللباد يبرامج كينا نوحا كمي دا دالك جيميل <تصفيق> و... <تصفيق> اسبين إيا تاريخ دي سيا مسلمين تقلون قضب كينا صدحاد يبرامج كينا نوحا ونغندونا دالك سيكون فرطة كوريا إيا مسلمين تريرو كنون isagana barnaamijkeenu kaga bogananaa qodobadaasi waxay ahaayeen barnaamijkeena arrimaha carabta iyo toddobaadkan qodobada aanu kusoo qaadanayno hase ahaatee aynu ka horeyno qodobka ugu <laughs> horreeya iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa dalka ruushka iyo muslimiinta ku dhaqan magaalada moskow waa caasimada dalka ruushka run ahaanti moskow waa caasimadii xilligii midowgii soofiyetiin intii aanu burburin midowda soofiyetiin waxaa kaloo laga madnuucay wax kastaoo ay bulshada ruushku ay aaminsanayeen muddo toddobaatan sannadooda waxaana ka telin jiray maamulkii shuuciga ahaa oo haba yaraatee aan aaminsanayn waxdiina midowga soofiyetiin waxa uu ka koobnaa shan iyo toban jamhuuriyadood oo wuxuu burburay sannadii kun sagaal boqolkoob iyo sagaashankii moscow waxa ay ka duwan tahay magaalooyinka kale ee dalkaasi ruushka dalka ruushka waxaa ku noola laba kun iyo shan boqol oo milyan oo muslimiinah waxa aanay ka badan yihiin tira ahaan marka laysku daro dowlado islaam ah oo ka mid ah dunida caalamka islaamka waana ta keentay in xukuumadda ruushku ay xubin sharafeed ka noqoto ururada dowladaha islaamka sharacyada -wa waaweyn shara ee magaalada mosko waxaa ku beeran faraawilo soo jiidanaya indhahaaga iyo masaajido manaaradahoogu ay isku shareereen cirka garoonka weyn ee loo yaqaano fagaaraha cas ee dalkaasi ruushka wakhtigii uu xukumayay midooda soofiyeetiin waxa uu ahaa goob laga argagaxo laakiin iminka waxa uu noqday goob indhahaaga soo jiidanaysa oo qalbigu uu ku qabowsado guud ahaanba tirada ku nool dalkaasi waxa ay ka kooban yihiin boqol iyo sagaal iyo afartan milyan waxaana muslimiin ah laba kun iyo shan boqol oo milyan mosko oo ka mid a magaalooyinka ugu saxmadda badan leh caalamka ayaa waxa ay ku noola dad tiradooda ay gaadhayso toban milyan

magaalada moscow waxaa maraa webi waxaanay leedahay khad tareen waana ka caalamka ugu saxmada badan leh khadkan tareenku waxa uu halbowlo muhiima u yahay isku xidhka magaalada moskow waxaana ku nool magaalada moscow dad badan oo maalqabeena waxaana lagu tilmaamaa magaaladii milyandheerka iyado oo sanadii labadii kun iyo toddobadii loo aqoonsaday magaalada mosco inay tay magaalada ugu jaamacadaha badan leh iyo masaajidada caalamka ugu waaweyn ay ku yaalaan magaaladaasi bilowgii waxay ahayd magaalada moscow magaalo yar oo ku taala dacalka webiga hase haatee imika waxay noqotay magaalada ugu weyn magaalooyinka qaaradda yurub ku yaala waana magaalo qarnigeedu uu yahay toddobo qarni waxaana ka mida magaaladan astaamaha lagu garto inay leedahay manaarado masaajido dhaadheer oo soo jiidanaya indhaha caalamka sidoo kalena waa magaalo maamul siyaasadeed iyo dhinaca dhaqanka iyo dhaqaalaha aad ugu muhiima دكتور قاسم محمد وقراه وحنو لما يستي كان عاد كتالا دل كروش كلا راكابا وحنا ودقا إميكا كان عاد يدنو كتالا دل كسروش ككونتن غرب كتاب كدين إسلامكا كا دين عدا علان علون تاريخ تإسلام اسلامكا مدة أفرتن صنضاد هساها توحو شجع قاسم محمد إن أنا يوسف تجيل إن وكتاب كيس ضابعه وقت جي أيهاستين hase hatee immika wax ka dhigo jaamacadaha ku yaala dalkaasi ruushka gaar ahaana magaalada moscow taariikhda islaamka imika waxaanu joognaa maktabka diiniga ee kutubta dawliga ah waxaana bisha rabadaan lagu qabtaa magaalada moscow waxaa kasoo qaybgala dad badan oo iyagu kitaabada islaamka aad u akhriya sidoo kalena dadka islaamkaee ku nool wadankaasi ruushku waxay aad muhiim u siiyaan inay akhriyaan culunta iyo taariikhda islaamka dhanka kalena waxa uu sheegay muktufka dalka ruushku in ay ka soo qayb galeen carwadan kutubta ee lagu soo bandhigo bisha ramadaan dalkaasi ruushka gaar ahaana magaalada moskow konton dowladood oo islaam ah waxaaanay isahlaysaa in bulshooyinka kala duwan ee caalamu islaam ku nooli ay iskugu yimaadaan carwadan sidoo so, kalena is dhexgal dhinaca dhaqankaah ayaa yimaada magaalada moscow waxaa ku yaala lix masaajid oo waaweyn halka ay kaga yaalaan labaatan masaajid oo yaryari waxaanay furan yihiin goor kaste iyo wakhti kastood u baahato inaad cibaadaysato masaajidadaasi waddanka ruushka waxaa si weyn looga soo dhoweeyey dadka muslimiinta ee ku nool sidoo kalena waxaa la tix geliyaa taariikhda islaamka iyo dhaqan ahaan dadkaasi islaamku waxa ay dhaqanka u leeyihiin waana ta keentay إن ذاتك إسلام كأي قرنقا ودنك هاي سيرتشو إيه إيدي الديرة في عنايكو هايستان ودنك الروش كقارهن مقالة دا موسكا يكونو

waana diinta quray lagu tixgeliyo dhaqankeeda iyo taariikh ahaanba diinta islaamku waxay gaadhay dalka ruushka wakhtigii uu hogaaminayay cumar binu khadaab radiallahu canhu taariikhduna ay ahayd sideed iyo tobankii hijriyada dalka ruushka aynu intaasi kaga nimaadno iyo qodobka koowaad ee barnaamijkeenna dib aynugu soo noqonno qodobka labaad iyo barnaamijka arrimaha carabta iyo islaamka dalka sbein iyo taarikhda islaamku ay ku leeyihiin ayaynu haatanna dib u eegaynaa waxaanynu qaadaa dhigi doonaa haddii rabbidu weynu xugmo sakariye dhismaha loo yaqaano qasru xamraa waa dhismo taariikhiya oo ku yaalla dalka sbein waxaa dhisay abumaxamed cabdulaahi oo ka mid ahaa boqorradii islaamka ee xukumi jiray dalka sbain oo horey loo odhan jiray andulus qarnigii labiyotobnaad ee taariikhda milaadiga dhismahani waxa uu ahaa xarunta maamulkii islaamka ee andalos waxa uu ka mid yahay dhismayaasha ugu quruxda badan ee islaamku ay ka dhiseen isbein amaba guud ahaanba qaaradda yurub waa dhisme farshaxanimo ka muuqato waxaana ku xardhan qoraallo iyo kasdiidooyin tiro badan oo indhaha dadka soo jiita dhismahani waxa uu ka mid yahay raadadka islaamku wuu kaga tegey sbein waxa uu markhaati ka yahay heerkii ay gaadhsiisnayd ilbaxnimadii islaamka ee ka hir gashay waddanka sbein ilbaxnimadii islaamku wakhtigaasi may ahayn mid ku kooban waddanka isbein oo keliya laakiin waxa ay raadadkaasi ka muuqdaan meelo badan oo yuruba dhismahani waxaa la odhan karaa waa magaaladhan waa qalcad ku taalla koonfurta caasimadda sbain ee wakhtigan dhismahan waxaa dalxiis ahaan u tega dad ka kala yimid guud ahaanba daafaha dunida dhismahani waxaa dhisay qoyskii binu axmer oo qarnigii toddobaad ka telin jiray sbein ama andalos in kasta oo ay jiraan dhismayaal kale oo lagu kordhiyey wakhtiyadii dambe albaabka hore ee laga galo waxaa ku taalla khariidadda dhismaha waxaana ku qoran magaca dhismaha oo ku qoran luuqadda carabiga alxamaraa qof kasta oo soo booqda dhismahani waxa uu garan karaa heerka ay gaadhisiisnayd aqoonta islaamka ee laga hirgeliyey andulus dhismahani waxa uu leeyahay bustaanno iyo dhir aad u qurux badan oo soo jiidata dadka dalxiisayaasha ah ama daawadayaasha ah ee tega beerahan beerahani waxa ay ku yaallaan dhinaca waqooyi ee qasriga alxamraa dhirta ubaxa saaqiyadda biyaha iyo nidaamka loo beeray ayaa aad u layaab badan dhismahani waxa uu leeyahay beero la manaafacaadsado oo loogu tala galay haddii magaaladan cadow uu go'doomiyo in laga maarmo cutooyinkii dibadda ka soo gelayey ama looga baahnaa dibadda dhismaha gurigu waxa uu ka kooban yahay dhismayaal kala gedisan oo kala sarreeya dhismahani asal ahaan waxa uu ku yaallaa meel dhulka ka sarraysa albaabada laga gala dhismaha waxaa ku yaalla goobihii ay ku sugnaayeen ilaaladii guriga marka albaabka hore la dhaafo waxaad u gudbaysaa barxad weyn oo ay ku yaallaan naafuurado biyaha afuufa ama tuumbooyin biyaha afuufa dhinaca sare marka aad raacdo sallaamada waxaad arkaysaa beero ka sarreeya kuwii hore ee aad soo aragtay ee aadka u quruxda badnaa oo daawashadoodu iyagana ay indhuhu soo jiidanayaan ama ay indhuhu halacsanayaan marka aad jalleecdaba waxaa kale oo la yaab leh sida ay dhismayaashani u kala sarreeyaan ayay beeruhuna u kala sarreeyaan sallaamada laga koro ee dhismahani waxaa ku yaalla saakiyado yaryar oo biyaha u gudbinaya dabakyada sare kuwaasi oo waraabinaya beeraha iyo dhirta sare aqoonta sbein wakhtigaasi ay gaadhay waxaay suurogelisay in biyaha hoose la gaadhsiiyo meelo sare iyada oo aanay jirin wax qalab ah oo cadaadis ku samaynaya biyaha dad badan oo isku dayey in ay ogaadaan sirta biyaha <muchas> kor u socda may u suuro gelin in ay ogaadaan waa sir ilaa iminka aanay cidina ogaaninmusliminta koonfurta kuriya halkani waa koonfurta kuuriya waxaana ku nool dad tiradoodu ay gaadhayso onton milyan boqolkiiba shan iyo afartan dadkaasi ka midii haba yaraatee ma aaminsana waxdiina boqolkiiba soddon waxay aaminsan yihiin diinta maseexiga boqolkiiba labaiyo labaatanna waxay aaminsan yihiin bundiiska inta tirada yar le ee dadkaasi kasoo hadhayna waxay aaminsan yihiin diimo kala gedisan muslimiintu koonfurta kuuriya waxay gaadheen taariikhdu markii ay ahayd sideed boqol iyo afartan iyoshantii halkaasi oo a xidhiid ganacsi ka dhexeeyey carabta iyo iraaniyiinta ayaa koonfurta kuriya wakhtigii ay tegeen xidhiir ganacsi uu u dhexeeyey iyaga iyo jainaha waxaana xidiirkaasi uu sahlay in dad badani ay isdhex galaan oo dimo kala gedisan haysta wakhtiyo dambe kadib ayaa muslimiintu waxa u suuro gashay in ay halkaasi ku tarmaan hase ahaatee koonfurta kuriya ayaa waxa ka dhacay dagaallo sokeeye okay waana ti ay u kala qaybsameen koonfurta waqooyi iyo koonfureed sidoo kalena qaranada midoobe ayaa waxay geeyeen ciidamo kuwaasi oo ay ku jireen ciidamo turkigi masaajidkii ugu horreeyey ayaa laga dhisay halkaasi oo uu turkigu dhisay muslimiinta ayaa cilaaqaad ku yeeshay waddankaasi jhainaha iyo guud ahaan baqaaradda eshiya sidoo kalena waxay noqdeen dad laga tixgeliyo akhlaaqdooda wanaagsan iyo dhaqankooda suuban waxaanay soo jiiteen dad badan oo haystay diimo kala gedisan oo ku noolaa waddankaasi muslimiinta gaadhay koonfurta kuriya waxay sahleen in diinta ay faafiyaan oo ay dadka ay la dhaqan yihiin ay baraan diinta islaamka iyo kutubta islaamka sidaa daraaddeedna <sidassů> waxaa suuro gashay iyagoo tiradoodu ay yartahay haddana inay noqdaan dad iyagu dhex gala bulshadaasi kala gedisan waloo ay jiraan werwer iyo walaac kale haddana waxa ay noqdeen dadka ku dhaqan waddankaasi koonfurta kuriya oo soo jiita dadyowga kala gadisan marka ay dadku arkaan akhlaaqdooda wanaagsan ayaa waxa suuro gashay inay dad badani noqdeen muslimiin oo ay ku soo biiraan diinta islaamka waxaanay ku dhaqan yihiin dadkani koonfurta kuriya xidhiidhka u dhaxeeya ee ganacsi ayaa aan ahayn mid haatan lasoo koobi karo waa tahay xubintaasi waxaay guniya gabagabo iyo soo afmeeris u ahayd barnaamijkeenii arrimaha carabta iyo islaamka oo aada toddobaadkii hal marka daawataan arag maqalka qaranka somalilan barnaamijka waxaa soo diyaariyey bucul dhanka kamaradda yoedhitankana waxaa si weyna iga caawiyey injineer maadee labadaba waanu mahadnaqayaa geesta kale waxayla tabinayay zakariya anigoo ayaana iyada la socosiinaya dhammaanta iyo dhammaantiin idin ahaantiin waxaanu leenahay aragti maqal wacan oo xisa badan